agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan mu'adinka oo safar shaqo ku jooga magaalada berbera oo wareysi gaarsiinaya telefishinka star ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha looga baahan yahay dhallinyarada ka qaybgalaysa barnaamijka shaqo qaran. Waxaanu intaasi ku daray in dhallinyarada jecel inay barnaamijkaasi ka qayb qaataan ee ku sugan magaalada berbera inay isdiiwaangelintoodu magaalada berbera ka bilaabmi doonto 17-ka bishan lagu guda jiro, xidhmina doonto 22-ka bishan 11-aad ee 2018. Waxaa barnaamijka ka qayb qaadan doona 1500 oo dhallinyarada Soomaaliland ee muwaadiniinta jaamacadaha dalka ka soo baxay dibadda. Jaamacaduhu ma kala lahaa public iyo private. Waxaa uu shardiyaa in qofkaas muwaadin yahay, inaan da'diisu ka weynayn 30 sanadood, inuu jaamacad ka baxay, inuu leeyahay warqadda caafimaadka iyo tii dambilaanta. Inta shuruudaha markuu soo buuxiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo. Marka tirada soo xareysata intay doontaba hal leekaatee, waxa ay ku kala bixi doonaan imtixaan ay wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadka ka qaadi doono. Way tiradii marka mar hadday horta marka hore tiro guudaysan 1500 ah, aniga ka dooniba kartaan gobolka saaxiibo kale. De gobolka ma malayn karo tirada kasoo araajida soo xareysan doonta gobolka ku nool ma qiyaasi karo, laakiin tirada ay gobolka saahil laga rabo markay imtixaanka galaan ay ku tartami doonaan waxa weeye 110 arday wiil iyo gabarba, marka intaasi gudahooda ku tartamaya, laakiin tirada soo xareysan ee araajidu intay doonta noqon karto. Shaqo qaran haddii aad faahfaahiso, bal maxaa la barayaa dhalinyarada Soomaaliya? Dhalinyarada horta wadan kasta waxa uu leeyahay barnaamijka shaqo qaran oo kale. Wadanba sibuu u dhaqmaa, wadamada qaarkood muddadu waa 2 sanadood, qaarkood waa sanad, qaarkood tababar kala siiyaa tababar military, qaarkood laakiin keenanu horta waa ikhtiyaari oo qofkii doonaya danaynaya, wax qasabi ma jiraan, qofkii doonaya uu ka qaybgeli karaa ka mid ah shuruudaha buuxiya. Waxaanu ka kooban yahay ay ku qaadan doonaan waxbarasho, wiilashu waxay ku qaadan doonaan tababar isugu jira kaa ciidamaynta, kulliyadda saraakiisha ee darar weyne, waxaa kale qaadan doonaan macluumaad kale oo ku saabsan hogaaminta, xallinta khilaafaadka, taariikhda sooyaalka wadanka ilaa isticmaar ka hor, waxaan ku dhahdaa juqraafiga wadanka, nidaamyada dawliga ah iyo wixii la xiriira ayay ku qaadan doonaan oo class ku qaadan doonaan. Imisa hay'ado kale oo wadankaaba ka wada shaqeynaysaan? Haddaan ku sii faahfaahiyo, waxa uu leeyahay barnaamijkanu guddi qaran oo ka kooban 5 wasaaradood iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha. 5 wasaaradood waxay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda difaaca, wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada. Jaamacadaha ka soo baxda Soomaaliya waxaa la yaqaanaa inay bannaan ku dhacaan. Dhallinyaradan barnaamijyada shaqo qaran soo dhamaysanaya waxaa si rasmi ah loogu ballan qaaday inay yihiin Soomaalida dawladda ka tirsan markay barnaamijkaas soo dhamaystaan. Marka ay soo dhamaystaan muddada sanadka ah oo ah 3 bilood xareysanayaan iyo 9 bilood ee ka dambeeya, markay intaas soo dhameeyaan dhammaantood 1500 ba waxay ka hawlgalayaan qaranka hay'adihiisa kala duwan iyo ciidamada. Mubaarak Nirik, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.